reer soola aniga oo reer awowgi reer awowgu weeyaan waan jecelay wanaagooda iyo nabadooda iyo horumarkooda qarnigan inta iminkaanu taagannahay 23-aad ma ahayn in xabad oo xilligii hore dee qiyaamii casur jaahiligii in lagu dayo aad baan ugu xumay dadku dareenka way wada haysteen ilaa berbera ilaa meel kasta inkastoo shacbigii weli qaxootiga ay ku maqnaa iyaguna xaggaasa bay ka dabaaldegeen hantina dee waxaynu haysanaa waxa weeyaan Soomaaliland ama wax hayso ama waxba haysane hantideennu waa qaranka Soomaaliland ay diin may iminka kaabigay nagu soo haysaa waxba inagama xiga diyaar garowgeediina waa lagu jiraa markaa dhalinyarada anigu maalintaa waxaan joogay idin mail lagu dhawaaqay burco waan joogay dabeedna ku dhawaaqistii markay dee wax yari ka harsantay ayaan dhaqaaqoon dhinaca berbera u soo dhaqaaqay tareenkii dadweynihii aan arkaynay iyo shacbigii farxaddii ka muuqatay markii lagu dhawaaqay idin mail iyadana waxay ahayd mid aanan iminka aanan qiyaasi karin markaa dhalinyaradan macnaha ay idin mail waa taariikh weyn waa qarannimadan iminka aynu joogno ee Soomaaliland ayay tilmaamaysaa ay xuskeedii iyo dabaaldegeedii hantina dee waxaynu haysanaa waxa weeyaan Soomaaliland ama wax hayso ama waxba haysane hantideennu waa qaranka Soomaaliland waan ka xumay in meel ka mid a ay weli dee wax ka rabshada ka taagan yihiin iyagana aada baan u jeclaan lahaa in dabaaldega ay ka qayb galaan oo farxad iyo wanaag laga qayb galo dadka dhibaatada dee ku qaxootinimi ama ku dhinteyna dhalinyarada u badanna iyadana waan ka xumay halkaana ilaahay inuu wanaag iyo nabadgeliyo iyo afkarasho ku soo dabaalo iyadana waa waanan jecelay ilaahayna waanu ka baryana dhalinyaradan waxaan leeyahay ha la weyneeyo idin may 2-3 sannadood kadib ayay maanta ayay ku baagantay dee anigu maalinta waan joogay burco waan joogay laakiin markii lagu dhawaaqay waan dhaqaaqo waxaan u dhaqaaqay dhinaca ayay berbera sheekh baan sii marnay dadku dareenka way wada haysteen ilaa berbera ilaa meel kasta inkastoo shacbigii weli qaxootiga ay ku maqnaa iyaguna xaggaasa bay ka dabaaldegeen waxay ahayd maalin weyn oo qiimo latay waana maalintii qarannimadan Soomaaliland lagu wada dhawaaqay ilaa tarafyada ilaa dhexda cabashooyin intay ka jiraa way jiraan imika tarafyada qaarkeed laakiin in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo ayaan tilmaamayaa weliba reer soola aniga oo reer awowgi reer awowgu weeyaan waan jecelay wanaagooda iyo nabadooda iyo horumarkooda aada baan ugu xumay dhibaatadan ku dhacday iyo xaaladan laakiin wax kastaba qarniga inta iminkaanu taagannahay 23-aad ma ahayn in xabad oo xilligii hore dee qiyaamii casur jaahiligii in lagu dayo aad baan ugu xumay laakiin in wadahadal iyo afkarasho iyo wanaag lagu dhameeyo maantaba qarannimada lagu wada ciido ilaahay aad baan uga baryaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.